بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبات إذ الأهان تيم بدا وضيال ملك استودا دافا عالم كنغالا سعوتان وحالا سوغا ريامين تيانو دين سوى تبين ترني ورك تلفيشن كعالمي غير رويال تيف ووقتيغان ستو سيدين كغاي مندونا استوديا هو تلفيشن كرويال كل يهي مغالا دا تنهار جيسا ورك نوحد إلا سعوتين يعني غو يحيش اسماعيل قد بدا ورك إنو قد دور كرون لي إن دين هيا نوحا كمدا مدحوين كحيغان كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي إيا حبنا كترسان قولها وسير هذا أيا كاقيب قليع عروة شقا أبو ريد لو سمي يدل نيارد كل غن مقالة هرقيسة واللغو قبتي هوتيل منصور إسلام مقالة تن هرقيسة وريها يقا فيصل محمد آدم فيصل فيفا أيا ورا مورتا سيكو سابسان إنو إيقيا أو كلان كاني وامي لوغو تلقلي إن شقابو لوغو سمي يدل نيارد سمالي لان إسي ميشا لوغا سارو شاقالا أنت باسن إيه قدهان بوكو هبزتي دل نيارداسي وي سوها غاسين تي إزمار كان إسكو دوباريت كيدا قود لهايد وزارد دا شاقا دياري ماها بلشادا وقا بسن سمالي لان لوغونا قبتي هو تيل منصور وايا واحا كاسو قيب غالي مدا حوينا كو حيقهين كا سمالي لان مدانا عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي عبنا كميدا قولها وزيرا دا حكومة دا سمالي لان حل بانا كا سعودي لبادا قولا قران إيه قورتي دا يوكيلا دا سراكيل كا سعودي وزارة دا شاقا دياري ماها بلشادا يسدو كلا بدي مدح دا حي مسولينتا إلها قناسي إيلي هين غناسات دا سوماليلان او كورينا واحا قوبتا سيكا حدلي حبنا كاميدا غناسات دي قوبتا سيكا سوقيب كشي او دمان تود بكو نوع نوع صدي اميا دا غاركا اي كولان كان إلي هاي مسولين تي كسعوتي شركة دا حكالة دون اي قوبتا سيكا حدلي اسمار كان سيدا موغالي او قو نوع نوع صدي اميا دا غاركا اي كولان كان إلي هاي يدوركا اي دنكو دا كاقادان دوران حكاميدا ها شركة دا ها سم كيبل تايدا ها soos iyo safety children oo qayb la xadleeyaguna ka qaatay isku dubaridka guud ee hawshan weedhihii kala duwanaa ee goobtaasi mas'uuliyiinta si ka jeediyana waxa ka mid ah saatan bismillaahir rahmaanir rahiim in maanta oo ay taariikhdu tahay in bishii juun 15-keedii waxaan ka soo qayb galnaa daawna shirkadda Sumkeebel carwadan ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ee ay ugu talagashay inay ku kulansiiso in loo shaqeeya iyo shaqo raadiska anoo ka shirkadahan waa shirkad noocyadu dalka ku cusub yahay oo keentay adeega internet ee xawaariis aadka u sareeyo ee fiber optica kaas oo ah tiknoolajiyada ugu dambeysay ee adduunka ee qaybta internetka waxaan u ballan qaadanay bulshadan inay ka haqabeeli doonaan oo si fiican uga dhargi doonaan baahidii internet ee haysay inay ka fargareen doonto shirkadani sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay wasiir ku xigeenada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiir ku xigeen wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Cabdikariin Axmed Mooge oo labadooduba ka mid ah dadka inta badan u dhun dalola marxaladaha kala duwan ee dhalinyarada reer Soomaaliland hadba ku sugan yihiin wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Dr. Cabdi Aw Daahir Cali ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay isaguna ka hadlay aamiyada gaaraneed ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay kulankan ka leedahay siyaasadeena waxaynu ku qiimeyn karnaa inta biriishka shaqadoo ku qaban iyo xagga looga shaqeeyaha inta dhinacaasu ay badan tahay waa inta guusha iyo dhaqaalaheeda horumarkeeda iyo guushu ay tahay intay xaggan ay u badan tahayna waa intuu ah hoos ugu lugto siyaasadda maanta dowladdu ay ka tuulayso waxa weeye inay biriishka shaqaha xagga ka qaado oo ay jeyso xagga looga shaqeeyaha waa siyaasadda dowladdu maanta ay ku hagayso waddanka roobka dowladdu waa afar meelood mar wax weyn waa shaqa abuuraha sidaa wasiirkiisu sheegayay oo wax shaqa abuuraha ugu weyn boqoyarka ugu weyn dalka weyn sidoo kale waxay sugno goobtaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoona ku noocnoocsaday aamiyada gaarahaaneed ee xukuumadda Soomaaliland uga dejisan shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada reer Soomaaliland ina waxa weeye soo fadhiisan oo keentaan anana dowladda waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo facilitya oo u fududaynaya ama u sahlaya ayaanu dowlad ahaan diyaar u nahay inaanu isla garab taagno ka caawino wixii sharciyada ay u baahan tahay iyo wixii procedure u baahan tahay la dhammaystiro insha allahu tacaala wax weeye dowladdu
inkastoo ay tahay islaan filayo employer-ka ama shaqaalayaha ugu weyn ee dalka ka jira. Waxaa laga yaabaa inay dadku aanay fahamsanayn oo u yaqaaniin in cid kale ama shirkadahaasi u badan yihiin ama hay-adaha caalamiga u badan yihiin, laakiinse dowladdu waa employer-ka ugu weyn, cidda shaqadiisa waa cidda ugu weyn. Waxaana runtii xusid mudan intii uu hogaaminayay axmed xaalad axmed siinaani in intii shaqo jirtay laga laadkeed ka badan soo kordhiyey. gabagabadii iyo gunaanadkiina waxaa goobtaasi soo waxaa khudbadiisa ku soo afmaray munaasibaddaasi madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici. oo qof dambe oo maratay jacayl iyo muslim ay ka leeyahay ayaa ka filay aluu madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kala diray maamuladii degmooyinka Marka iyo Afgooye isla markaasina u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wariyahayaga Xuseen Nuur Geys ayaa waramuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Afgooye. munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka ugu sarreeya ee dowladda koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha dowladdaasi koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo maamulada cusub ee haatan loo magacaabay degmooyinka Marka iyo Afgooye ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay wareegto ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya ee lagu magacaabayay madaxda haatan loo magacaabay maamulka degmooyinka Marka iyo Afgooye Nabadoon Nuur Shaarkay oo ka mid ah ama ku hadlayay magaca malaaqiyada koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay isaguna baahida loo qabo in loo sameeyo maamulada haatan cusub iyo kuwa harsan sidaasi darteedna looga fadhiyo inay isbeddel iyo horumar dhab ah ay gaarsiiyaan xilalka maanta loo magacaabay ama dadweynaha ay matalayaan. aad aad aan faraxsannahay maadaama degmada Afgooye iyo degmada Marka maanta la magacaabayo anoo wakiil ah salaadiinta gobolka joogta anoo ka wakiil ah maadaama cudur daar badan uu jiro anoo ka wakiil ah magacooda ku hadlaya salaadiinta waxaan aad u soo dhaweynayaa magacaabadan la magacaabay maamuladan labadan degmo la magacaabay aad aad aan soo dhaweynayaa aad aad dowladda koonfur galbeed waxaan ka rabnaa dadka amnigooda inay macnaha amni ay ka soo dabaalaan maadaama maamuladan la magacaabay iyo saraakiisha amniga koonfur galbeed waxaan rabnaa amniga inay amni ka soo dabaalaan waddankan ayaan ku codsanaynaa sidii wadooyinka xirxirin ay u furi lahaayeen maamulada iyo saraakiisha koonfur galbeed ayaan ka rabnaa booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada koonfur galbeed oo ka jooga maamulkan ka jooga inta ka tirsan gobolka shabeellaha hoose inay aad amniga u sugaan aan ku codsanaynaa. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya cabdiraxmaan siti isla markaana sheegay baahida loo qabo in maamulo cusub loo sameeyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmooyinka Marka iyo Afgooye oo ka tirsan gobolkaasi shabeellada hoose waxaana uu sheegay sababta rasmiga ee ka dambeysay in maamulo cusub loo magacaabo xilligan inay tahay in isbeddel dhab ah lagu sameeyo maamulada haatan ka jira dhammaan deegaanada hoos yimaada koonfur galbeed ee soomaaliya. wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay dhinaca kale waxaan aad ugu mahadinayaa maamulkan maamulkii horey u jiray maamuladii horey u jiray ee degmada Marka iyo degmada Afgooye waxay ahaayeen dad soo dhabar adeegay muddo badan kasoo shaqaynayay howlaha adeega bulshada dabcan in la isbedelo qaabka dowliga ay ka mid tahay dad cusub ay yimaadaan dadkii horeyna ay baxaan qolaba qolay gaarsiisaa marka insha allah ma dhahayno waxuuna qaban waxaan leeyahay oo aan maaragtay kula dardaarmaya maamulka cusub in ay howlo cabdina rabitaankiisa ay ku shaqayn doonaan. munaasabadda oo sidoo kale ay ahayd mid aad u qiimo badan isla markaana uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu qeexay in haatan la gaaray xilligii lagu shaqayn lahaa fikradaha ama aragtida dadweynaha ee ku nool deegaanada haatan maamulada loo magacaabayo isagoo codsaday maamulada haatan xilalka laga qaaday in loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan maamulada cusub ee walaalahood ah taasina uu sheegay inay tahay mid dhab ah
لدون يوين هرمر أمهيك سعصب أيكو قاران قيباها كالدوان أيكو نول دقموين كان مركا إيو أفقوية انتا كدب أيا هالكاسي وحا وريك تدا مقا عاودة إيكاسو بحدي وزارة داريماها قداها يدولدا هوسي هالكاسي كو أغري عبدوغادر عشر نذارا وحانا أوغيحيا مدحدا مقا عيضوذي ويلو مقا عاوي دقموين كالا أفقوية إيو دقمدا مركا أو كاترسان قبل كاسي شبه لدا هوسي حسن عمر معلن وحلو مقعابي قدوميها الدقمدة مركة أهل دقة مقعابة فرصة أمين شيخ محمد شيخ عبد الرحمن وحلو مقعابي قدومي كحيجينكا ماليدة سيدو حسن أربو وحلو مقعابي كحيجينكا أمنقا حسين عبد محمد كروتي وحلو مقعابي كحيدينك سياسة محمود محمد أحمد وحلو مقعابي قدومي كحيدينك أرمها بلشدة حسين محمد أحمد وحلو مقعابي قدومي كحيدينك قرشينتا يدبوغيسكا مهد محمد علي شورينا وحلو مقعابي حقيها الدولة هوسة دقمد مركة هذا مامولك عصب دقمة مركة وحال فريا إني واجبات كود أوجتان حسيا شيء أرنتن أي واحد كسب بيج ما يسحيل للدون يو إن تدر عصب لقصة ما يو مامول هذا هاتن كجرا قيبها كل الدون دولة قبلات ككافر قلب هذا الصومالية مناسبة أولو غبت دقمة أفجو يحرون تمامولك أيكم الجار كأ أي رنك كل واحد كسب بيج ما يسحيل للجو ده مالمه النجوس أدنين هالكاسي لقصة ما يو على مسار لو على مسار يو maamulada cusub ee haatan loo magacaabay degmooyinka afgooye ee degmada marka xuseen nurgeesey telefishinka caalamiga ee royal degmada afgooye gobolka shabeelada hoose gudida joogtada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliyana waxa ay kormeer ku soo sameeyeen dhul dhawaan laga kiciyay dad danyar ah oo degana agagaarka xarunta ciidamada asluubta dawladdaasi Soomaaliya wariyahayaga maxamed maxamuud maxamed ayaa waramurtaas ku saabsan nooga soo diray magaalada muqdisho xilbanaadana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kormeer ku sameeyeen qaar kamida dhul dhawaan dawladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay ka burburiyeen dad shacab ah gaar ahaan dhul ku dhow xerada ciidamada asluubta Soomaaliyeed xilbanaada ayaa waxa intii goobtaasi ku sugnayeen dhageysteen cabashada dadkii deegaankani laga kiciyay kuwaasi oo in badan oo kamid ay wataan dukumeentiyada lahaanshaha dhulalka anaga waxaan ahay dadkii goobtan ku dhashay waxaan ahay dadkii ku soo barbaaray waxaan ahay dadkii wax ku soo bartay waxaan ahay dadkii ilaa hadda ku nool dawladdi aadan cabde iyo tii Cabdirashiid iyo tii Maxamed Siyaad Barre intaba waanu ku nooleen meeshan dadkaana loo yaqaan maaha waxaan sharcanimo ama aan habeen hore soo degna maana waanu loo yaqaan aniga 68 sano jira halkaan aan ku dhashay halkaan aan lagu soo wax baray quraanka halkaan ku dhimay dugsi sare intaan uga baxay abahay markuu dhintay dhulkii dhaxalka aan u helnay ee aan ku soo wareegnay ee aan ku noolay Heer Cali Fuule inay yiraahdo dadkii qaarkiisna waxay yiraahdeen Heer Cali Fuule ma naqaani dhulkii jijibiyo dhista madaxda qaranka rag kamid ah sidaas yiraahdo anigu ma dacaydeen karno madaxda qaranka inaan wax ka sheegnaane waxaan noo diidayaa daada dawladdu waxaan ka rabnaa muga inay wax noo qabato ununka dhulkaan iyo banaankan ka joognaa waxba naloo kama qaban hay'adaysana dadkana isinta raalada cido dhulkaan lahayd aa idinta fatirayo in maas waxna loo kaga qabto dhulkaan hadii kuuna dad dawladdu waasi kartaa laakiin waa inay naga tixgelis ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah waa inay naga tixgelis ma sha Allah waa qaada kartaa waa inay naga tixgelis ma sha Allah qaranka waa loo shaqeyn kara shakhsiyan siha adigana waa ka rara dibkana haysta waa dibka haday tahay dawlad caadila in kasta ay dhacday oo dhulka awoogay ku dhintay ku duugayo aabahay ku dhashay ku duugayo oo intaas aan ku dhaqmayn oo sharci u haysan hal dambe iyo hal horo oon deganayn oon lahayn oon lahigaynahayn inaan maanta nusqo sii jaara uga jiro maxay ugu qabatay mawaan muwaadin ahaynin mawaan qof soomaali ahaynin mawaan wadanin muxuud ka mid ahaynin in aqalkayga la jajabso oo nin sidayda aqal ku dhisto oon dawladdu dan guud u qaadanin maxay ugu qabatay maxay ugu qabatay in gurigayga guri kale lagu kor dhisto shamiidadeed mutulaalkeed uu ka muuqdo la yiraa ana warqadaasaan sitaa madaxayaan kaa tooganin aan ijaar aan ku jiro oo shacab ku jiro sababtay ku dhacday maxay tahay
mudanayaashan ay ku socday dhowr gudi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen goobta iyagoo sheegay in dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir laga rabay in dadkii dhulkan iska lahaa dib gacantooda ugu celiso dacwooyin badan oo naga soo gaaray dhulkan oo waagii horena dawladda ay wala wareegtay dan guud haddana dantii guud markii laga maarmay in dadkii lahaa dib loo celiyo sharciga siduu qaba ahayd oo aan loo celinin dacwooyin badan oo naga soo gaaraan arrintaas u nimid inaan aragno waxaan la xiriirnay mataqaanaa garyaqaan xafiiska garyaqaankan la xiriirnay waxaan weydiinay wixii shuruuc ah ee ku saabsan nidaamka dhulbixinta caddeymo badan uu naga siiyey marka maanta waxaan go'aansanay annagoo og sharciyan meesha ay martay inaan inta nimaadno indhahena ku aragno waxa jiro dhab ah kadibna aan ka soo saarno go'aan siyaasadeed oo dhulkan dhibka ka taagan yahay xal saxa looga helo maanta marka kulankeenna inta ah laba ujeedaba waa quseeya cabashadii shacabka soo yeertana inaan dhagaysano oo aan iyaga laftigeeda xal u raadino wixii shuruuc u baahana sharci ku saxno dabagalka hay-adaha dabagalka aan ku leenahay ee hadda cabashada ay laga soo cabanayo ama ay dacwooyinka ka yaalaan iyagoo in aan wixii dhaba jirno shuruucda rasmiga ahna aan mataqaanaa oo waddanka uu qaban aan la tiigsano in dhulkii danta guud waagii oo dawladdii dhexe iyo dawladdii cabdirashiid iyo dawladdii aada caddo dadka laga qaatay 1961 dib loogu celiyey hantidaas dadkii iska lahaa dan guud maadaama dawladdii ka maartay in dib loogu celiyey dawladdii saa barana waxaa haynaa saxiixii maxamed saa barre iyo saxiixii waxaa haynaa guddoomiyaha baarlamaanku ahaa markaas wasiirka gaadiidka oo 90-ka ahaa kadib markaas waxaan soo baarnay soo ogaanay horta iska soo baxnay iska maana soo tigini marka waxaan ogaanay in wasiirkii gaadiidka oo markaas hadda dowladda ugu dambeysay ee cabdiweli sheekh uu dhulkan bixiyey oo leeyahay dan guud waan ka maaran dhulkaas wasaaraddu waa ka maarantay waa in ciddii raba la siiyaa marka waxaan annaga ogaanay in dhulkan waagii hore dan guud loo qaatay marka dambena dowladdii dhexe ay wareejisay oo dadka iska lahaa la siiyey lagu wareejiyey gacantooda lagu celiyay marka waxaa waa dowladda dhul waa qaadan kartaa dhul waa la wareegi kartaa dhul waa bixin kartaa dowladda marka dowladda waxaa waa dan guud hadday dhulkaas u celisay markii hore ee dadka siisay dadkii baa iska lahaa dhulkan dadka in laga soo wareejiyo oo dad kale la siiyo ani sharcas meelu yaala maaqaano magaalada muqdisho ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa soconaya burburinta lagu sameynayo goobo ay degan yihiin dad shacaba kaasi oo dowladda soomaaliya ciidamo ka tirsano ay ka saarayeen waxaana dhulkaasi inta badan dowladdu ay daliil uga dhiganaysay in lagu qaban doono dan guud inkastoo ay jiraan dhaliilo dadka qaarkood kaga imaanaya oo ku aadan in hawshii loo banneeyey aan lagu qaban maxamed maxamuud royal tv muqdisho munaasabad lagu daahfurayay shirweynaha ururka Haldoon Organization ayaa lagu qabtay bariga magaalada London ee dalkaasi Britain. Wariyahayaga Maxamed Yuusuf Axmed ayaa waramurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada London. Aqoonyahanno ka soo jeeda bulshada degta gobolada dhexe iyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya kuna kala nool qaaradda Yurub, Mareykanka iyo Canada oo ka dooday qiimeyn ku sameeyay xaaladaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo nabadgelyo xumida ay ku sugan yihiin deegaanadaasi ayaa munaasabad ballaaran waxa ay ku qabteen waqooyiga magaalada London iyadoo munaasabadaasina kaga dhawaaqay urur la yiraahdo Haldoon oo loogu talagalay inuu wax ka qabto dadka ku abtirsada deegaanadaasi. Waxaana ay isla gartay inay laga maarmaan tahay in la dhiso ururkan ayna ku midoobaan bulshada deegaanadaasi ee doonaya in xal loo helo dhibaatooyinka jira iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanadooda, mowqifkoodana ay ku caddeeyaan sida ay u arkaan mustaqbalka Soomaaliya iyo kaalinta uga aadan geeddi-socodka siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Iyadoo laga ambaqaadayo biirada arrinkaasi waxaa la go'aansaday in la sameeyo ururka Haldoon oo mideynaya mowqifka ku aadan aragtidooda iyo waxqabadkooda mustaqbalka. Ekis Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo loo doortay guddoomiyaha ururka Haldoon oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu yiri: runtii waxaa sharaf noo ah maanta in ay noo qabsoomaan ama noo qabsoo mashruucinihii koowaad ururka Haldoon maanta oo ay bisha tahay 14 June bisha Juun 2015. Waxaan ku hadlayaa magacii guud ee aan guddoomiyaha u ahaa Haldoon ee ku meel gaarka ahaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan aad ugu soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan oo ah shirkii koowaad ama shirweynihii koowaad ee lagu ansixinayo insha Allah
ururka Haldoon ee sidaad la socotiin waxaa jirtay dhibaato badan Soomaaliya dhib badan ba ka dhacay waan la soo koobi karin oo aad u weyn xal ayna u baahan tahay Soomaaliya sidii lagu soo celin lahaa Soomaalidii hore lagu soo celin lahaa ururka Haldoon waa urur xurmadoon ah raadinayay sharaftii Soomaaliya inuu soo celiyo asaga oo marka wax walba waxa laga bilaabaa hoos ingiriiska wuxuu ku yiraahdaa waxa lagu yiraahdaa bottom up asaga oo marka hore ku wajahan deegaanada bartamaha ee Koonfurta Soomaaliya dadka degan ayuu ku wajahan yahay targetkiisa ugu weyn waxa weeye in la gaaro Soomaali walaala ah sharafteedii xuduudaheedii magaceedii soo celiyo waa maalin taariikh ah waa maalin waa cusub waa cusubna wata iftiin nabad xurmo horumar oo u dhashay reer Haldoon waxaan Alla ka baryaynaa in iftiinkaasayto inuu kordho ballaarta maahina uusan marna naga damin Haldoon waxaan rabnaa inaysan noqonin organizationada maamulba soo baxa waxaan aaminsanahay dhowr bilood aan hadda ku jiro Wiil Cabdi Xaashi la dhaha opposition ka haystay oo temporary ahaan igu sii dhiibay waxaan rabaa Haldoon inay noqoto tii xal abuurta waxaan rabnaa Haldoon inay noqoto tii haweenka Soomaaliyeed masar iyo ilmahooda iyo faamiliyadooda 100% maslaxadooda ka shaqeyso oo marka nin walba dhinaciisa uu ka soo hagaajiyo oo nin walba dhinaciisa caawo markaad xaafaddu u hoyato oo aad tuulooyinkii aad ka timid telefoon u dirto oo aad tira war dadku waa israacaya ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee ururka Haldoon waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo ka sheego waxa dastuurka waxa laga akhriyay halkan dastuurkii ururka Haldoon oo ku shaqeyn lahaa muddada soo socota ilaa laga gaarayo shirweyne kan oo kala ama shirweynihiisa labaad waxaan rabaa inaan idin sheego shirku wuxuu ahaa 3 bari maanta 14 maanta 14 iyo 15 oo bari oo gudi gooni ay shiraayaan iyo 16 oo shirweynihii la soo xiraayo oo loo baahan yahay intan iyo in ka maqanba inay timaado shirka marka waxaan noo ballama halkan 16 iyo 2 toornimo horta ani maanta ay ugu horeysa meel aan ku hadlo Haldoon ay iga hadalsiiye barke weligay gudina ma tagin meelna ma tagin maalintii ugu horeysa waay Haldoon waa raacsanahay Allah u garab galo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago anoo mathalaya Canada Haldoon maxay tahay Haldoon waa urur aan siyaasad ahayn oo u istaagay mar badan markii laga dooday oo laga wada hadlay dhibaatooyinka ka jira gobolada ay degaan Haldoon sida gobolada dhexe iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya xagga nabadda xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda dad badan oo qoyaan oo ka yimid gobolladaas ayaa waxay isku yimaadeen teleconferences ay ka hadleen sidii dhibaatadaas walaalaheen oo gobolada dhexe iyo koonfur looga badbaadin lahaa ama dhamaan dadkii ka qayb galay shirweynahi looga dhawaaqay ururka Haldoon ee ka dhacay waqooyiga magaalada London ayaa waxa ay aragtidooda ku mideeyeen in ay tahay lagama maarmaan in guud ahaan la mideeyo aragtidooda waxqabadka siyaasadda iyo dhaqaalaha guud ahaan Maxamed Yuusuf Royal TV waqooyiga magaalada London sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb isla markaasina waxa uu kulan la qaatay ururka Ahlu Sunna wal Jamaa'a wariyahayaga deeqa Abu Karjiin ayaa war amurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya oo saakaya bara 4 saac ee subaxnimo kaanba baxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa si weyn loogu soo dhabeeyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud
wafdiga uu ka cayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya ee kaamba baxa cadaado waxaa duleed ka degmada dhuusamareeb ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka culimada diinka ahlus sunna wal jamaaca iyadoona wada hadallo iyo islaan kadib wasiirka arrimaha gudaha uu aanba baxay gudaha magaalada dhuusamareeb xarunta weyn ee India ayaa waxaa si diiran wasiirka sidoo kale ugu soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxana intaas ka dib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha munaasabad weyn loogu qabtay hoolka xirada Inji ugu horeena waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ahlus sunna wal jamaaca ee degmada dhuusamareeb deegaamada ahlus sunna wal jamaaca waa meel suitable oo ah nolosha bini'aadamka waan soo dhaweynaynaa cid walba oo ka qayb qaadaysa ha ahaato dowladda federaalka waan soo dhaweynaynaa cid walba oo ka qayb qaadayda amniga waxaan la dagaalami doonaa cid walba oo amniga lid ku ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay waxayna sheegeen inay si diiran u soo dhaweynayaan wasiirka inaan u sheegno wasiirka ka codsano in halkan ayna dadku diidanayn dowladnimada isdiidanayn inay u bukaan u ciil qabaan una baahan yihiin laakiin ay ka soo horjeedaan in la xaqiro dadkii soo dadaalay ahlus sunna wal jamaaca oo deegaankan ku soo baabaay in ayaga inta meesha laga riixo lagu soo bedelo dad kale arrintaas waa ku adag tahay dadka deegaanka dowladda soomaaliya usoo jeedino iyo maamulka ahlus sunna wal jamaaca maadaama ay deegaanada dadka ku noolay in dowladda federaalka waraaqdii ka soo baxday oo ahayd caasimada gobollada dhexe ama ha ahaato saddex gobol ama afar gobol haato ama laba gobol haato inay dhuusamareeb tahay barnaamijkaasina adkayna rabo anaga bulshada haddaan ka midna barnaamijkaasina ahlus sunna wal jamaaca adkaydo in baalki muxuu ahay maamulka dowladda soomaaliya u adkeeyo maamulka madaxweynahoodii ugu sarreeya ku dhawaaqa laakiin waxaa rabnaa in la fuliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn munaasabadii lagu soo dhaweeyay maanta ka hadlay marka koowaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii aad na soo dhaweyseen waxaan rabnaa inaan idiin sheegno halkan waxaan u nimid howlo nabadeed oo aada og tihiin in shirkii maamulo samaynta labada gobol ee midig iyo Galguduud uu ka socdo magaalada Cadaado cid alla alay ciddii ka maqan ee xaq ku lena in la doono ay xaq u leda doonistaas qayb ka mid ahaan halkan ku nimid waan ku raadinayna culamaada diinka ahlus sunna wal jamaaca haddii ilaah yidhaahdana sidii aad ka warhaysaanba waa ka wada hadli doonaa waana ka fariisan doonaa qodobka labaad waxaana waa dadka reer dhuusamareeb nagu soo dhaweeyey halkan tirooyin aan la koobi karin aan imin magaaladan waa sidii laga dhawaajiyey aada baan u salaamayaa runtii weli sidii aan ugu imaan jiray moralkoodii u taagan yahay ay gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo odayaashoodiina u taagan yihiin mar kale waa idinkugu hambalyeynaya waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkii maamulo samaynta ee ka socday magaalada Cadaado inuu meel fiican marayo wax allaaleh wixii lagu heshiiyeyna sidii loogu heshiiyey ay yihiin oo ay ka mid tahay in magaaladan ay caasimadii tahay waxaa laydinka rabaa hawsha aan u imid ay tahay in caasimadii ay dadku yimaadaan kuwii maalin dhaweed baxay kuwii ka horreeyey albaabada aada furtaan dadkii aada soo dhaweysaan si hadda shaqadii loo qabtaan u imid haddii ilaah yidhaahdo marka taas dood baa rag ka sheegeen oo la yidhi arrintaasi madaxweynaha halkan uga dhawaaqay waana dhammaatay annaga maamulka aan samaynaynana saasuu ku salaysay wasiirka ayaa lagu wadaa caawa inuu seexdo magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu jeed ka socda halka degmada dhuusamareebna uu ahaa xalka gaarista khilaafka soo kala dhexgalay dowladda iyo maamulka culimada diinka ahlus sunna wal jamaaca oo dhowaan la wareegay degmada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud
deeqa uu ka royal tv magaalada dhuusamareeb xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa soo dhaweeyay xubno cusub oo siyaasiyiin oo ku soo biiray xisbigaasi iyo waliba taageerayaal tiro badan wariyahayaga xamse sabri ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya xisbiga mucaaradka wadani ayaa xaflad si heer sare loo soo gaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa uu qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka wadani xafladdan ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani iyo madaxda ugu sarreysa xisbiga wadani munaasabadan oo laga soo jeediyay hadallo badan waxa u dhaceen sida tan bismaha dowladnimo iyo bismaha shuruucda qaranka iyo ku dhacdaka shuruucda qaranka intaba dowladda axmed siraayo way burburisay waa la tirtirtay waxaan ka dhigtay Soomaaliland caafadoodiya aad iyo aad baan uga xunahay waxaan jecelahay sanadyo siyaadada xaaladda ah aan aqbalay in banaayntii dowladnimo inta ku hadlay ay sii dayo oo ku dhuntay ka dhaliso wax walba waa dheeraa laakiin hayka dowladnimo waa qaali waxaan aad iyo aad uga xunahay nidaamka dowladnimo ee nabada yar loogu fasaxay ee nin waliba suu doono ugu jirta aad iyo aad baan uga xunahay taas waa taa ta kale madaxweyne kula baad u fiirisay qaranka Soomaaliland xisbiyada qaranku way aqbaleen ummadda reer Soomaaliland way aqbashay go-aan baa la wada gaaray adigu aad u tahay guddoomiye oo aad ku hogaaminaysay oo aad gogasha lahay oo beesha caalamku ay nagu raacday waxaa noo muuqata annagoo aqbali mayno sanadaa baa wax diidan wax lagu hadlana maa waxaa halkaas isna ka hadlay siyaasi axmed ka horkacay taageerayaashan kasoo digarugtay xisbiga xaakimka kulmiye waxaanu yiri markaan ogaaday lehti caladaraanta ka haysata dhalinyarada iyo shaqalaantooda tahriibka oo ah imika ka mid ah aafada dalku taala waxaan go'aansanay aniga iyo taageerayaashaynuba inaanu ku biiro xisbiga isbedel doonta wadani ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Curro waxaana hadaladiisa ka mid ah sida tan waxaad weyn bay noo tahay waana dadka ay ku soo dhawaadaan xisbiga wadani soo dhawaada soo dhawaada wabarkii labaad ee qaran kursi si wada jir ugu heshiiyo waqtiga doorashada waxaan u sheegayaa shacabiga reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa taageerayaasha wadani mudahayn dibaddaba waxaan u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in dirigelinta heshiiska xilkaasi isaga saaran yahay inta ka horeysa 26/2015 maaha markii ugu horreysay xisbiga mucaaradka wadani uu soo dhaweeyay taageerayaal kasoo digarabtay xisbiga xaakimka kulmiye xamse axmed ismaaciil xamse sabri tifiga caalamiga royal magaalada hargeysa warbixintaasi ayaa daawadaya lagu dambeysay warwixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo idinkaga imanayay studio telefishinka royal ku leeyahay magaalada tan hargeysa warkan waxa idin la socodsiinaya anigoo yahay sheekh ismaaciil oo warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno aniga iyo intii kala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tagaynaa warsan iyo weersan wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh